Odayaasha dhaqanka ee midnimada beelaha hawiya ayaa sheegay in shalay laga hor istaagay safar ay doonayeen in ay ku tagaan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Soomaaliland. Waxa ay sheegeen in amar ka soo baxay Hargeysa lagu joojiyay safar xambaarsanaa laba ujeedo oo ay ku tagi lahaayeen magaalada xarunta u ah maamulka Soomaaliland ee Hargeysa. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, gudoomiyaha odayaasha dhaqanka ee midnimada beelaha hawiya oo ka hadlaya shir jaraa'id oo ay maanta Muqdisho ugu qabteen warbaahinta, ayaa sheegay in magaalada Hargeysa ay ahayd magaalo lagu soo dhaweeyo isla markaana safarkoodu uu ku qotomay arrimo dhaqan, isagoo sidoo kale sheegay in cabasho ay u gudbinayaan maamulka uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliland. Waxaan u soconnay niman dhallinyaro ah oo meesha ku xirxiran oo 20 sano ku xiran, hadda 13 sano lagu xukumay, dabadeedna 7 ku darsaday oo meesha iska jooga oo aan la garanayn waxay u xiran yihiin. Nimankaas arrimahooda maamulka hadda Soomaaliland, madaxweynaha iyo maamulkiisa waa ugu tagnay. Rajana loo muujiyey, laakiin haddana ma suurogelin in la siiyo la soo daayo. Kii ka horreeyey oo maaragtay Seelaanyana asagana sidoo kale waa ugu tagnay, ayadan rajana loo muujiyey, mar walba ma suurogelinin. Marka barnaamijkaasoo noo qabay ahaay oo ku saabsan nimankaas maxaabiista in la kala xaajoodo keliya qodobay aheeday. Qodobka labaadna wuxuu ahaa nin meesha ku dhintay oo nin ku dilay xabsiga oo magtiisa looga heshiiyey xagga oo laga leeyahay isla Hargeysa. Ninkii magtiisana waa la waday, odayaasha ayay wadeen, odayaashaa waday. Marka labadaas option oo keliya oo iska dhaqana oo waxa maalin walba dadka ku soo noqnoqdaa ayaan u soconnay. Dadka meesha joogaana haddii saad ogtihiinba waa dadku is dhex yaalla, sida Hargeysa loo joogaa xamar loo joogaa, xamar sida loo joogaa Hargeysa loo joogaa. Marka annagu odayaasha dadkaas ayaan nahay. Waxaan u soconnana waxay ahaan dhaqankii iska caadiga ahay oo markii horeba aan ugu tegi jirnay meesha ama u tegi jirnay. Marka wax siyaasada iyo wax kaleoo boorgaraama iyo wax dhibaata oon islaannahay waa laydinku jooji karaa ma aynaan wadan. Marka mowqifka annaga aan u qabano shirkan waa intaasoo keliya, inaan caddayno waxaan rabnay, codsanana in loo fududeeyo, nala kala xaal mariyo, nalaka maaragtay ubalajas laga bixiyo, wixii shaal nala ku sameeyo oo ahay in la hakiyo safarka, in la hakiyo, taasna iyadana waa ka xunahay. Marka intaas rabna inaan caddayno. Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye, afhayeenka odayaasha dhaqanka ee midnimada beelaha hawiye, ayaa isna sheegay in fajac ay ku abuurtay arintan looga hor istaagay socdaalkii Soomaaliland, isagoo tilmaamay in qadarin ay u hayaan shacabka reer Soomaaliland abaalna ay ku leeyihiin, waxaana uu codsaday in arintaasi loo helo jawaab iyo sabab. Wixii nagu dhacay waxay nagu noqdeen arrin fajac nagu abuurtay, arrin innaba aan qaado weynay, nagama dhaxayn arrinta nagu dhacda. Waa la yaabnay, amaal aad u weyn, qadarin aad u weyn ayaan maamulka iyo shacabka Soomaalilandba u haynaa. Su'aalo badanna ay keentay inaan u helno jawaab, inaan u helno sabab. Nabadoon Bootaan, Nabadoon Cali Diiriye iyo Nabadoon Hilowle ayaa iyana ka mid ahaa nabadoonnadii sida adag kaga hadlay hakinta safarkii odayaasha dhaqanka koonfurta Soomaaliya ay ku tegi lahaayeen magaalada Hargeysa. Nimankaas xanuun dheeraadeed u hayaan, waayo qofka haddii ay dambi gasho la xukumo, qaanuunku waxa waa islaamiga ama midka adduunka ku dhaqanto in xukunka marka uu dhammaado xorriyadooda la siiyo. Waa baxeen marka la xiraayo waxay ahayd 18 jir 20 jir, maantana 4 jir waayo. Mustaqbalkoodii iyo sharaftoodii iyo dadnimadoodii iyo wixii awlaad Ilaahay jirkoodu keenlahay waa ku dul baabi'een. Waxaan si walaalnimo ah iyo codsa uga jawaab u weydiisanaynaa, ugana rabnaa su'aasha inay is weydiiyaan walaalahayna. Waxa weelashaas ku xiran yihiin mar hadday xukunkoodu dhammaysteen, asal xukunkan lagu celin in dadka mas-uuliyadda haya ee madaxda ka ah Soomaaliland. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliland, odayaashaanu waxay u socdeen waa iyakaa sheegay. Waxaan leenahay arrintaasu dowladda Muuse Biixi waa inay ka bixidaa brosays, waa inay odayaashaasu madaarka la yiri ma imaan karaan, aysan wax siyaasadeedna wadan. Waxaan rabnaa hawshaasu waa u fadhinnaa, waxaan rabnaa jawaabaan dowladda ka rabnaa. Waxaan leenahay
waxaan ku soconay hadii suxun loo turjumay anaga saasaan ku soconay haddana waa u taaganahay wanaagii asaga hayaanu ku soconaa reer Hargeysana waxaanu wanaag ahayn ee aan ka rajaynayna ama ku tuhmayna ma jiraan intaanu sidaa wanaag ugu haynaa carab yelka isuu dhowaa isku dhacaan haddii mar xoogaa la isqaniinin waxaan rabnaa waxaasu war xumow laguwaa xalay dhali inay noqoto raggeena maxabiista ka soo dayno ninkii dhintana allahuu naxariistay ehelkii kala soo xaajoono waxay xaq ahaan ugu leena aan bixino odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda gobolada waqooyiga iyo koonfurta soomaaliya ayaa waxa ka dhaxeeya xiriir qoto dheer iyagoo iska kaashada xal u helida arrimaha u baahan xalka nabadoonnimada ee labada dhinac waxaase odayaasha dhaqanka reer soomaaliland iyo maamulka muuse biixi looga fadhiya in jawaab cad ay ka bixiyaan is-hortaagka lagu sameeyey dhaqanka koonfureed ee ku wajahna Hargeysa Zikriya Ahmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho